waxaad maanta nooga farxad weyn in safiirka midowga afrika u qaabilsa soomaaliya srrc-ga iyo amison force commander taliyaha ciidamada amison ee soomaaliya la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka mer swagle iyo saraakiisha sector six iyo sector two ee amison ay maanta nagu soo booqdaan kismaayo aad bay sharaf noogu tahay. waxaan ka wada hadalay waxay ahayd kow in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan waddooyinka madow iyo kismaayo in laysu furo, iyo waddadan kabsuuma iyo jidka howlgalka laga gel lahaa horay operation soo jiitamaya ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno, iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniga la islana sheegay jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jiran ayna lahayn, wax badan oo barobagaandho oo aad soomaalidu isticmaashana wax sal yar aad soona inay lahayn. amison iyo jubbaland wixii hore uga dhexeeya baa ka dhexeeya, gacan ku haynta iyo meel cidda gacanta ku haysana jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. electionka jubbalandna inuu yahay election u yaalla jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, feer ah, aan dhibaato lahayn. aad baan iyagana ugu mahad celinaya amison ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danayn marba naga soo gasha si aan awalba wada shaqayn jiray waana wada shaqaynayna. ma jira wax cusub oo anagi amison waa nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. aad baad u mahadsan tihiin. arrimahaasna waxaan isleeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto doorashada iyo jubbaland say u qabsanayso, ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono. waad mahadsantihin. kusoo dhawo safiir. Mr. President, thank you for receiving us. I came to see President Madobe because, as you know, I am accredited. waad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam soo dhaweynta aad noo samaysay. waxaan u yimid inaan isaragno madaxweyne Axmed Maxamed Islaam lana wadaagno go'aankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee uu meel mariyey 9-kii bishii Febraayo ee sannadkan 2019, kaasoo ahaa in ciidanka amisom ay ka bixi doonaan Soomaaliya sannadka 2021, kuna wareejin doonaan ammaanka dalka Soomaaliya ciidamo Soomaaliyeed. We are leaving Somalia according to this CONOPS by 2021. We are supposed to draw down and hand over the security responsibilities to the Somali people. So I shared with the president what is the CONOPS about and what does CONOP mean. halkan waxaa ka howlgala ciidanka amisom oo ka kooban qaybo kala duwan sida qaybta labaad oo ah ciidan kenyan ah, qaybta lixaad oo ka kooban waddamo dhowr ah sida dalka Kenya, Ethiopia iyo Burundi. It comprises Kenya and Ethiopia. We had another third country which is Burundi. waxaa aad muhiim u ah in dhammaan ummaddu ay ogaato in amisom halkan u joogto taageeridda iyo awoodsiinta Soomaaliya si ay awood u yeeshaan la wareegidda amniga dalka Soomaaliya. So it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country. wararka sheegaya in ciidamo amisom ah laga wareejiyey airborka laguna wareejiyey ciidamo kale oo amisom ah, warkaas waa been. These are rumors
the structure, the way it is organized, the sectors, where they are, they will remain where they are. qaab dhismeedka amisom iyo meelaha ay kala degan yihiin isma bedeli doonaan, wayna u joogi doonaan sida ay hadda u joogaan. Ruux walba oo sheegaya wax kale oo aan ahayn warkan aan idiin sheegayo, been ayuu sheegayaa. Mana ahan in warkaas run loo qaato, sababtoo ah dadka qaar waxay khubaro ku yihiin sida beenta loo sheego. Whoever says other things is a lie. Don't take it seriously, because some of them are experts in lies. But I also told President Madobe that waxaan u sheegay madaxweyne Ahmed inaan jecelnahay isla markaana aan rajaynayno inaan aragno Jubbaland oo ay ka dhacdo doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, una dhacdo si nabad ah. Waxaan sidoo kale u sheegay madaxweyne Ahmed in shaqada AMISOM ay tahay garab istaaga iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya. But I also told him that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere, and we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election. Laakiin shaqadeennu ma ahan inaan faragelin ku samayno, mana ku samayn doona wax faragelin ah oo ku saabsan doorashada. Kuwa filaya in AMISOM ay faragelin ku samayn doonto doorashada ha ogaadaan, sharciyadda aan ku joogno ma ahan in aan doorasho faragelin ku samayno. Intaas ayaan idiin xaqiijinayaa. Waxaan aadayaa fasax, waan ka tegayaa dalka. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Ahmed, waxaana ku ammaanayaa soo dhoweyntii uu noo sameeyey. Waxaan ogahay in dhammaan la wada sooman yahay. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan Kariim, waana wada shaqayn doonaa. Ramadaan Kariim, President, and we will continue to work together. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.